kulanti wacan wanaagsan idlaantiima daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliland oo go'aan culus ka gaaray xasanadka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib iyo xog cusub oo lagu helay dawladda military oo iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Masar sidoo kale ganacsatada magaalada Boorama oo qaaday tallaabo ku aadan xariga sharci darrada ee lagu kacay xildhibaan Maxamed Abiib iyo waliba saara ka dhashay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay dhulka la haysto ee daanta galbeed qodobadaas iyo qodobo kale waa duciisa badan ayaad daawadayaal ku eegi doonaa intaana muuqaalka ugu gudagelin waxaan idinka codsanaad boggeena Shumac TV soo follow garaysan sidoo kale muuqaalka like sara oo share garay si meel sare u gaar muuqaalka haga aynu ku bilowno daawadayaal walaal wakiilada maamulka Soomaaliland ayaa maanta la geeyay xasanadka xayuubinta baan Maxamed Abiib Yuusuf oo shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland madaxda golaha wakiilada maamulka Soomaaliland ayaa codka aqlabiyada ku diiday xasanadka xayuubinta la geeyay golaha wakiilada maamulkaasi iyadoo sidaasi ku burburtay qorshihii xukuumadda uu hogaaminayay Cornel Muuse Biixi Cabdi ay ku rabtay in golaha uga saarto xildhibaan Maxamed Abiib 57 xildhibaan oo soo xaadiray golaha wakiilada ayaa 3 mudan oo kamid ah ay ogolaadeen in maamuuska xayuubinta laga xayuubiday xildhibaan Maxamed Abiib halka ay diideen 51 xildhibaan sidoo kale waxaa ka aamusay iyaguna 2 mudane iyadoo guddoonka golaha wakiilada maamulka Soomaaliland uusan cadeynin waxa sidaasi uu ku soo dhamaaday intii xeerlaanti maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa shalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ilaa iyo haddana golaha wakiilada ayaa arintani wax faahfaahin ka bixin marka laga imaado in cod aqlabiyad ay ku diideen qorshihii xukuumadda ay rabtay in golaha looga saaro xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf xildhibaanka yaata waxa uu ku xiran yahay xabsiga Mandheera u dhaceeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera sida ay sheegeen xubno kamid ah qoyskiisa oo la hadlay warbaahinta sidoo kale dood ku saabsan xariga xildhibaan Maxamed Abiib iyo damaca guraacan ee xasanada looga qaadayo ayaa dood adag ka abuurtay xilli ay feer ay isla dhaceen qaar kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada maamulkaasi markii ay ku murmeen mooshinka ka dhanka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf taasi oo looga eriyay golaha wakiilada maamulkaasi ee Soomaaliland dhanka kale tada magaalada Boorama ayaa iyagu qaaday tallaabo ku aadan xariga sharci darrada ee loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib biyaan balbaabada loo laabay goobay ganacsi ee ugu waaweyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal halkaasi oo aysan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah isla markaana ganacsatada iyo shacabka degan gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa iyagu sheegay inay ka gadoodsan yihiin xariga sharci darrada ee xildhibaan Maxamed Abiib kaasi oo sirdoonka Soomaaliland ay shalay ka qafasheen madaarka diyaaradaha ee Cigal International Airport xilli safar kaga yimid dalka isku tag Imaaraadka Carabta oo dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay u joogay howlo shaqo xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ciidamada maamulka Soomaaliland ay iyagu si xoog ah ka kacaysan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isla markaana xiisadda ka dhalatay xariga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa tan laga soo warinaya inay ka taagan tahay xaaladooda taasi oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto ila dadka deegaanka oo carro kala duwan la sameeyay waxayna la wadaageen in halkaasi si weyn loogu arkayo ciidamo aad u tiro badan kuwaas oo ka tirsan maamulka Soomaaliland oo la geeyay gudaha magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha gobolkaasi Awdal sidoo kale ganacsatada iyo shacabka degan halkaasi ayaa iyagu waxay sheegeen inay la diran yihiin xildhibaan Maxamed Abiib aysan raalli ka noqon doonin Cornel Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa inay si gardarro ay ku xireen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf kaasi oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Soomaaliland deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal waagaag daawadayaal weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka markaynu aynu eegno xog cusub oo laga helay dawladda military oo ay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Masar oo la filayo in bishani gudaheeda oo ka dhaco gudaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo dawladda Masar ayaa maalmaha soo socday si wada jira u sameyn doonaan dawladdu heerkiisu aad u sareeyo isla markaana labada dawladood ay fariimo culus u diri doonaan dawladda federaalka Itoobiya taasi oo dagaal diblomaasiyadeed kala dhaxayso dawladda Soomaaliya iyo Masar dawladooskani iyo waxa uu noqonayaa mid ay qayb ka noqonayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Masar waxaana ka koobnaan doona dawladdu cirka iyo dhulka iyo bariga sarkaal sare oo ka tirsan dalkaasi Masar ciidamadeeda ayaa si faahfaahsan kaga hadlay dawladooskani goor
ayna shaacisay dowladda Masar sargaalkani ayaa waxa uu sheegay inuu salka ku hayo heshiiskii dhawaan ay wada saxiixdeen labada dowladood si loo daadajiyo gudagalka heshiiskaasi waxaana haatan socda qorshe lagu qabanayo dowladtuska ciidankiisa oo heerkiisu aad u sarreeyo xilli ay gobolka ay ka taagantay xiisadda diblomaasiyadeed taasi u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale Masar iyo Itoobiya ayaa dhankooda isku haya biyo xireenka webiga Niil isla markaana ay si weyn ay ugu kala fogaadeen hogaamiyaasha Masar Cabdul Fattah al-Sisi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed dhinaca kale faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar dhacay dhulka oo Israa'iil ku qaaday dhulka la haysto ee daanta galbeed ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday tukalna oo ku taalo daanta galbeed ee la haysto kadib markii ay horay ula beegsadeen weerar ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaasi ayna ku dileen wiil la sheegay inuu jiro da'da 44 sano weerarka Israa'iil ayaa lagu dilay 8 qof oo safka ugu jiray goob rootiga lagu iibiyo ku taalo faafka hore oo hoy dugsi ah Al-Unwara oo ku taalo xirada qaxootiga ee Jabaaliya ee Gaza ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu sano dulqaadan doono cadaadiska kaga imaanaya dalka Mareykanka iyadoo 10,000 oo Israa'iiliyiin ay mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan dhigayaan ladiisa oo lagu dalbanayo heshiis xabad joojina iyo in la sii daayo xabiista ay kala haystaan Israa'iil iyo Falastiin ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu san u dulqaadan doonin cadaadiska ninkiisa kaga imaanaya dalkaasi Mareykanka dhinaca kale garabka hubeysan Xamaas ayaa iyagu sheegay inay ku tiirsantaana Netanyahu aysan duulaanka military Israa'iil ee Gaza beddelkiisa heshiiska ila micno tahay in maxaabiista ay badan in lagu celin doono miisaskooda iyaga oo sanduuqa ku sii jiri doona azaate intii la xaqiijiyay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin waxa ku geeriyooday 4819 ruux halka ay ku dhaawacmeen 94291 kale dagaalka Israa'iil ee Gaza qiyaastii 1139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guday weerarkii ay Xamaas hogaaminaysay ee dhacay 7 Oktoobar 2023 wagaag dawdeen midaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka intaas ayaan ku soo gabagabeynaya balse dawdeel intaan barnaamijkan aan ku kulmi doono sidaas iyo waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo